dib iyo xakaar kastii badar cuno caloosha hadii sii geliyo caloosha waa i xanuunay waa layga cunaa waa murugo ayaa ka jirta guriga geerina ma taallo balse laf dhabarta guriga yacni hooyo ayaa xanuunsanaysa muddo laga joogo 3 sano mana haysato daryeel caafimaad iyo danayn toona ilmaheega xabad uma gelin agoonna ma ah waxaan ku iri adig waana iska rafaadsan yihiin aniga yaab 4-9 xanuun caruur xilligan aysan waxba u qaban karin ayaa guriga u fadhiya waxna iskuma taraan hooyadii ay sugayeenna waa tan xanuun dartii xiridaha bannaanka ay yimaadeen inkastoo ay tahay dan yar aan daawo awoodin haddana waxaa lagula tacaalay tababar walba oo ay u heli karaan qoyska iyo saygii qabay oo aan xilligan waxba u gelin haddaana daruufaadi ahayso meel waxaan isku geyn kara habeeraatee ma jirto ay saanan alay mud 3 sano i bilooyin waxna hadda ma iskuugu geli walaalahayga iga korayo oo biriga iga raan waxaan rabaa inay i caawiyaan oo wax ii qabtaan oo waxaan ku iri sariirta iyo anoo asnacna simanka waa i baqbaqeen dhabarka waa i xanuuna xundhurta waa i xanuuna meel ii fiya habeeraatee male san aan niil hadlaay hadda kandaas aan igu hayso qoorta waa i xanuunay garbaha meel ii fiya haba yaraatee male caba ii maalin dhibkaas askee haasto dadaalaan u baahanahay dadaalkiini waa iska wax yarnahay adiga birig bajaad soo raaci maaha imaa wala xaluusinaa dilay dhah xataa waxuun ku raaca mahaasti daruufaan iskaan wada hayso inana la caabiyo oo anana xanuunkaaseeti oo wax layla qabto aan jeclahay walaalahayga meel kastay joogaan ee iga daawo lahaayeen marka saasaa jirta aniga waa silacsanahay haddana wax aan isku galna haba yaraatee ma jirto walaalahay gee jir dhakhtar hadda waxba ma heesano xanuunkana waa igu saa'idi 4-9 meesan kaara lugeega hadda qaaca ka baxo jilbaha sidii oo kale qoortaas waa leeg saaran yahay meel ifiyow ma leh sayga ay u dhaxdo maamadaana ayaa ummadda soomaaliyeed ka dalbaday in ay ku garabsiiyaan sidii xaaskiisa ay u heli lahayd caafimaad gudaha dalka ah alxamdulilah caruura ii haysaa oo 7 aad ayaa ii haysaa muddo 3 sano iyo 4 bilood aw xanuunkan u hayaa dhakhtar waa geeyey alxamdulilah daawooyinkii waa la soo siiyey marka waxaan rabaa dadka walaalahay ah oo ku nool dal iyo dibid inay iga caabiyaan sideedana soomaalida nin wax leh iyo nin wax lehna kala tahay nin wax leh iyo nin wax lehna kala tahay aniga waa dan nin dan yar oo na da' yar danaan i hayso ma haddaan maanta aan wax heli karo oo wax heli karo anaa jaq iyo jiir la marin lahay madaxweyne Hirshabeelle Caliguud Laabi Xuseen iyo wafdigiisa inta hogaamineyso iyo dadka hoos yimaada iyo gobolka Shabeellaha dhexe dadka ku nool waxaan codsanayaa inay iga caawiyaan qoftan walaashay ah oo xaaskayga ah inay iga caawiyaan habeen iyo maalin xanuun ayaa hayo inay ilaahay ila baryaan qoblaka samayay joogto qur-aan iyo daawooyin wixii ay usoo tari karaan qoftan walaashay inay usoo taraan ayaan jeclahay qur-aan waa saaray daawooyin wax yaraan aan helay aan ku daaweeyey wixii wax kalena wax kusii gatana ma awoodi hadda marka waxaan jeclahay inay garab istaagaan ummadda ku nool dal iyo dibid ayaan jeclahay aniga waxaa leegal soo xiriiraa 4-8-7-1-12-10 ayaa leegal soo xiriiraa 4-8-7-1-12-10 ayaa leegal soo xiriiraa hooyadeed lambarkeed hooyada hadda hooyadeeda gacanta ku haysa habeen iyo maalin ag joogtaa aniga xabu uma gelin ilmihii meel waa ilmihii aan wax ugu raadiyay aan wax ugu kariyaa iyadana habartiyaa ku rafaadu hayso habeen iyo maalin ku rafaadu hayso birig waa zibdi hooyada waxay aadi johori aadi anigaa birigi joogaa baaba ilmihii aan wax usoo boobsiyaan sida ugu imid asaan uula taagan abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city tuulada geeda barkaane magaalada jowhar